madaxweyne ku-xigeenka galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ka qayb galay munaasabad billado iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ciidamo ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan ciidamada Hiil Walaal ee ka socda dowladda ino walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxaana sidoo kale munaasabadda ka qayb galay saraakiil ka tirsan AMISOM. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa xerada AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ku soo dhaweeyey Gaashaan Laysi Ciid Maxamed Taabid, taliyaha ciidamada AMISOM ee qaybta Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ciidamada loo gartay kuna mutaystay howlkarnimada guddoonsiiyey biladaha iyo shahaadooyinka, waxa uuna uga mahad celiyey shaqooyinka wanaagsan ee ay ka qabteen Galmudug intii ay ku sugnaayeen abaal xooggan ay uga hayaan bulshada Soomaaliyeed. Hawshaasi ballaaran ee shacabka Soomaaliyeed ay u qabteen intii Galmudug ay ku sugnaayeen. Aad ayaan ugu mahad celinayaa ciidamada Hiil Walaal kaalintii ay ka soo qaateen amni sugidda, shirarkii dib u heshiisiinta iyo kuwii lagu dhisaayay dowladda Galmudug. Sidoo kale waxaan ka mahad celinayaa difaaci isgarab istaagii dhigushubidii ay la garab galeen dowladda Galmudug iyo dowladda Soomaaliyaba. Ciidankan horteyda ka muuqda waa ciidan karti leh, u adkaystay marxalado kala duwan oo uu cadowgu habeen iyo maalinba soo wajihi jiray. Sidaa darteed waxay mudan yihiin abaalmarino kala duwan, waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Waxaana leeyahay guul ku laabta waddankiinana si nabada ku taga Ilaahay du yiraahdo. Ciidamadan abaalmarinta la guddoonsiiyey ayaa ka mid ah ciidamada Hiil Walaal ee muddada dheer ku sugnaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana jira dhowaan isbeddel ciidamada lagu samayn doono, sida ay inoo sheegeen saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee Hiil Walaal. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.